xukunka waad qaadanaysa. Waxaa tiraahaa anigana dhifiqna, aniga iga adag dhifiqna, ilaahay ka adag, tiimkayguna tiimkayga ka adag dhifiqna, tiimkiisa tiimkayga ka adag. Dhegaysuba horta dhifiq dhifiq sida ilaahay iga adag yahay ayaa dhifiq uga adag. Wallaahi billaahi tullaahi kuma dharan, waan weyse qabaa ima horta aamus. Wallaahi billaahi tullaahi haddaadan xukunka qaadan dib inaanan kugula ciyaarayn baa wallaahi oo billaahi oo tullaahi waxaa tiraahaa anigana dhifiq iga adag, ilaahayna dhifiq ka adag, tiimkiisa dhifiqna tiimkayga ka adag. Waa tiimka dhifiq tiimkayga ka adag, tiimkaygu ka adag. Waan dhaartay dinaan dib kula ciyaaray dhaar baan maray. Saratuga ima qal horta, horta ima qal, wallaahi kula ciyaari maayo, wallaahi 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 maayo, wallaahi hata waad maqsa inta jeer aan dhaqa wadartaa. Dhifiqow dhifiqow, waxaan waa giim wax caadiya sheego, waa maxay kula ciyaari maayo, lama samaynay yey dagaalabane labana saaxiibane intaade intaan kuli de. Waxaa tiraahaa haddaadan odhan baan kuli dhaar baa iga dhacday inaan adduunka inta aan ku noolahay inaynaan dibna isu salaamayn aan kulan ciyaarayno baan dhaarta. Oo maxaad ku dhaartay weligaa baad daaranaysay? War wallaahi baan kuli wal inta jeer baan kuciy waan tukadaa ehelu nin ehelu salaada baan hay. Wallaahi ilaad intaa tiraa mooyey dib kula ciyaari maayo, wallaahi waliba wax weyn miyaynu ku xujada miyaynu ku kala dhimanaa kukala tagnaa may wax ii sheeg. Waxaa tirahaa laakiin aniga markaad igu tahay waxaad igu tahay dhe waan dhahaa waxaad tiraa samaysa waan sameeya kuma diido. Waxaa tiraa caagadaasna caawadhan afka ku haya, caagada taasna afka ku haya, aan kaa qaadi daanba tanaan afka ku haya, dhifiqow tanaan afka ku haya, misaad kariimii marsatay weliba. Wallaahi waa adigii tuuray oo billaahi waa adiga tuuray oo tullaahi waa adiga tuuray, waana ku arkaya kuma wallaahi oo tullaahi hadba waa tuurtay saaxiib, waa kama dambaysti. Waxaa tiraa ilaahayna dhifiq ka adag, ana dhifiq iga adag, tiimka dhifiqna tiimkaya ka adag, intaan udhaba waafirtay kalmadu. Anigu waxaan ku odhan karaa, anigu waxaan ku odhan karaa dhifiqow waad iga badisay, waad iga badisay, waad iga badisay, waan kuu qirayaate maya intaan ku odhi dhehdheh xujada diidi haddii kale horta soolaana wi maqal. Wallaahi billaahi tullaahi saaxiibkay oo aan jeclay baa tan ku kala dhimanayna inta jeer aan ku dhaartay wada dhaba. Wallaahi way iga dhab oo billaahi way iga dhab oo tullaahi way iga dhab xukunka yeel, xukunka yeel. Wallaahi blog baan ku saaraya, wallaahi warda blog haygu hanjaba dhifiqo cagaad galaad, blog baan ku saaraya, blog haygu hanjaba dhamaystiran. Waxaad igu tiraa yeel waan yeelaa ma diido. Waxaan ku yidhi maxaa tiri dhifiq dhifiq ilaahay ka adag, ana dhifiq iga adag, dhifiq dhifiq. Xujadu waa hal xabada walaal, aniga ayga dhigi toban hadalka xujada ila waa hal foorada waa hal waxbaad iga codsanaysaa walaal. Intaas afta ka mid raacay dhifiq ilaahay ka adag, anigana dhifiq iga adag, tiimka dhifiqna tiimka ka adag. Waa intaa mar hore oran lahayd waa kala tegi lahay oo sawir tiimka dhifiq ya tiimka dhifiq tiimka ka adag tiimka dhifiq tiimka dhifiq tiimka ka adag haye ana dhifiq iga adag, dhifiqna ilaahay baa ka adag. Ana dhifiq iga adag, dhifiqna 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 aniga iga adag, dhifiqna ciyaarta way iga badiyey aniga iga adag dhe. Wallaahi hayna kardina waa ku jeclahay ومعين سكول عنا ما جيب سكول عنا تقوم بعد والله وانا وعروان والله ان انت بعض عمان لكن واحد تيجي لك مصفر لان نسكن عندي فقنا انا جاي قاعد انسى الهي كاذب انت عمود بس لا نفقنا انا جاي قاعد لا نفقنا الهي كاذب بس ولا ما تو وين تاون لو كلام ما ما كابدي لكن وادي قبض يسوي صد انا وادي قبض يدي هذا وادي قبض يسوي حقا ما تشير وادي قبض يسوي كرتون بين ملح كوجري او مقعد من افكو ساره oo geel geedna ku mariyey oo dameeraad u cida oo haddana waa adiga hadda xukun ku dhig lix jeer oo xidhiidha maalin walbana waa saa maalin kasta hinday dhammaant dadka ii soolinaya wax falow gareeya dadka iga falow gareeya falow dhaha dadka waxay siiyey flow dhaha anna waa